السلام الله عليكم ورحمه وبركاته كلنتي وناكسن داوديال كسو دوادا بلدان يو برنامج كله او حيسله وانو غادلي دونو حالدا ودنك ايثيوبيا يو وراركي اوو دنبيي اي دلك ايثيوبيا او مودوين كان با حالدي سو اي لو سهلتاي dagaalada ka socda deegaanka Tigrayga kuwaas oo u dhaxay dawladda iyo xoogaga TPLF ayaa muddooyinkii u dambeeyay aan sidii hore ahayn laakiin bulshadu waxay warmo ka tahay sida ay wax u socdaan sababtuna waxay tahay dagaalkii foolka foolka ahaa ayaa dhamaaday laakiin wali waxa la soo sheegayaa inay socdaan dagaal gaadma oo xoog leh kuwaas oo u dhaxay qaar ka mid ah xoogaga TPLF oo iyagu doorka ku jira iyo sidoo kale to dawladda federaalka Ethiopia ciidamadeeda oo taageero ka helaysa qaar ka mid ah ciidamada deegaanada kilalada wadanka Ethiopia. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan sida ciidamada wadanka Ethiopia ay sheegeen in ay gabi ahaanba burburiyeen saldhigyo kala duwan iyo meelo ay ku dhumaalaysanayeen qaar ka mid ah madaxdii xoogaga TPLF oo ay sheegeen in ay kuwa badan laayeen sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee wadanka Ethiopia oo warbaahinta dawladda Ethiopia la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sidoo isa soo dhibeen qaar ka mid ah ciidamadii u dagaalamayay TPLF. Waxa uu sheegay in ay badbaadin doonaan cid kasta oo isa soo dhiibta laakiin inta ay gacanta dagaalka ka wadaan waxa uu sheegay in iyaguna dhankooda ay ka wadi doonaan. General Tasfeye oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Ethiopia waxa uu sheegay in TPLF waqtigoodu dhamaaday. Waxa uu sheegay wararka ay meelaha sheegaya ee ah in ay qaar ka mid ah ciidamada federaalka Ethiopia laayeen inaysan waxba ka jirin arrimahaas oo dhan marka loo fiiriyo buu yiri culayska iyo dagaalka aan ku hayno waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxa kale oo hadalkaasi uu jawaab u noqonayaa hadalkii uu sheegay taliyaha aan idhaahday afayeenka xoogaga TPLF kaasi oo uu ku sheegay in ay gubeen sidoo kale tan ay cagta mariyeen gaaskii 33-aad ee ciidamada federaalka Ethiopia oo uu sheegay inay saraakiishii madaxda ka ah halkaas uu ka mid yahay General Alame oo hoggaaminayay ciidankaasi inay gabi ahaanba gacanta ku dhigan isagoo sheegay inay dhaawac ku qabteen ninkaasi. Waxa uu sheegay waxay dileen iyo wax ay dhaawac ku qabteen iyo waxay nolol ku qabteen inay gabi ahaan ciidamadii Ethiopia noqdeen laakiin wararkaasi ma aha kuwo la xaqiijin kara sababtoo ah labada dhinacba waxay u waramayaan wararkana soo gudbinaya warbaahinta labadooda dhinac. In badan oo ka mid ah dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan TPLF haddii ma kale laga qabsaday magaalooyin kale oo badanna laga qabsaday siday suurtagal ku tahay inuu weli TV oo ku shaqeynayo meelaha duurka oo ilaa iyo hadda ay hadlayaan. Uma badna in uu TV-gu hawada soo galo laakiin waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah generaalada wadanka Ethiopia in ay ka sii tobdaysteen horeyba oo TPLF ay dhinaca isgaarsiinta rag ku xeel dheer haysteen. Taasi ayaa saaciday baa la leeyahay inay korontooyin meesha ay rabaan ay ka samaystaan sidoo kale tana TV-gu uu meelaha qaarkood uga howlgalo inkasta oon TV-ga si weyn loo fiirsan karin laakiin haddana waa ay helaan meelo ay xogta ka soo gudbiyaan. Raggii ugu sarreeyay oo uu ka mid yahay Gachau oo afayeenkii TPLF ahaa iyo sidoo kaleeto madaxweynihii deegaanka Tigrayga ayaa ragga weli duurka ku jira ee ilaa iyo hadda aan war loo haynin halka ay ku sugan yihiin. Qaar warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay raggaasi dhuumaalaysi ku jiraan ama dowlado kale isu dhiibeen laakiin xubnaha oo marar kala duwan hadalay waa ay beeniyaan arrimahaas iyaga. Sidoo kale waxaa beenowday horey dowladda Ethiopia iyo dadka agdhow oo sheegay in la dilay hoggaamiyihii xoogaga TPLF ama madaxweynihii deegaanka Tigrayga taasi oo been noqotay kadib markii la arkay isaga oo hadlaya una waramay wakaaladda wararka Reuters. Sidoo kale waxa uu u waramay telefishinka Al Jazeera qaab qoraal ah inkasta oo aad moodo inay dhumaal ku jiraan oo aysan si toos ah u soo bixin inta badan. Weli dagaalku waa uu socdaa laakiin inta badan deegaanada Tigrayga waxaa gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Ethiopia waxaana socda howlgal lagu doonayo in guud ahaan lagu xaqiijiyo deegaanada Tigrayga amnigiisa iyadoo ninka loo magacaabay ee hoggaaminaya maamulka kumeelgaarka uu doonayo in uu gacanta si toos ula wareega dadka shacabkana uu ka dhaadhiciyo fikradda dowladda federaalka Ethiopia iyo xisbiga barwaaqe oo Abiy Ahmed hoggaaminayo.
waxa sidoo kale to isku deeya in dawladda uu lacag badan iyo dhaqaale u ka qaado si kaabayaashii burburay ee danta guud dib loogu dhiso dadka shacabkaana loo tuso dawladdu in aynan cadaw ku ahayn iyaga bal ah ay saareysay kali aha kuwo ku dhumaalaysanaya meesha dadka shacabkaana dhibaatooyin kala duwan muddo badan ku soo haya ciidamada federaalka Ethiopia wali waxa ay sheegayaan in ay hawlgal ka wadaan laakiin tan iyo markii uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ku dhawaaqay in hawlgalkaasi soo gabagabobay ayaa waxaan jirin warar rasmi ah oo ka soo baxa ama isa soo tara oo halka uu wax marayo iyo goobta lagu sugan yahay xilligan laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay in ay qaar ka mid ah deegaanka Tigrayga kuli ku dhumaalaysanayaan madaxdi TPLF sidoo kale to waxa ay dawladdu sheegtay ciidamo fara badan oo ka tirsanaa xoogaga TPLF inay isu soo dhiibeen waxa kale to aad looga hadlaya dhibaatooyinka xoogaga TPLF ay ciidamadii qaybta waqooyi iyo cid kasta oo ay u arkayeen dawladda federaalka Ethiopia inay daacad u tahay ay u geysteen muddadii ay halkaasi dagaaladu ka socdeen oo ay doonayeen inay gabi ahaanba arrimahaasi iyaga dadka kaga cabsi geliyaan in dawladda federaalka Ethiopia ay taageeraan kuna fuliyaan waxaaba iyaga u danta sidoo kale to waxa wali dawladda federaalka Ethiopia culays dhankiisa u weyn ku ah dagaal kale to oo ka qarxay deegaanka Bishaangul halkaasi oo xoogag aan la garanaynin ay weerarro kala duwan dadka shacabka ciidamada ay ku hayaan xoogaga amxaarada ama ciidamada liyuuga amxaarada oo iyagu aad moodo in ay horey ugu mameen dhigii ama dagaalkii ay TPLF la galeen iyo guulihii ay gaareen ayaa waxa ay ku dadaalayaan in haddana loo diro Bishaangul Gumuz oo halkaas ay dagaal kale to ku soo qabsada sidoo kale to dadka arrimaha siyaasadda ee waddanka Ethiopia indhindheeyay waxay sheegayaan in xoogaga amxaradu iyo dhammaan iyagoo isku wada xiran siyaasiyiintooda iyo maamulkoodaba dadaalkooda ugu xoogani u yahay in ay ismuujiyaan oo siyaasadda waddanka Ethiopia iyo xaaladda xilligan waddanka Ethiopia ku jiro in ay ka dhex muuqdaan taasi oo la leeyahay waxay u saacidi doontaa in ay meelo sarsare xisbiga barwaaqo iyo baarlamaanka soo socda oo la filayo 5 Janaayo in ay dhacdo ama uu halkaasii uu ka dhaco baarlamaanka ee waddanka Ethiopia sanadkan la filayo iyo sidoo kale doorashada guud oo la filayo intaba in ay wax isbeddel ay halkaasii ku helaan maadaama iyagu ay ahaayeen kuwa loo arkayay dhibaatooyin kala duwan inay waddanka Ethiopia ku hayeen oo Tigraygu waliba intuu cadawsaday uu korka kaga taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyayba sidoo kale to deegaanka amxaaradu waxa ay iyo mas'uuliyiintiisu doonayaan in ay ka dhaadhiciyaan deegaanka Tigreen oromadaan iraahde oo ay isleeyihiin waa kuwa hadda ugu awooda badan ama ugu dhaqaaqa badan maadaama xukunkii dalka ay hayaan in ay u sheegaan in iyagu daacad u yihiin wax dhibaato aanaysan u geysan dhamaanto TPLF ay dibkan wada geysteen laakiin siyaasadda ismaandhaafka iyo kala aragti duwanaanshaha iyo waliba iscadaweysiga ka jira Ethiopia waxa la filayaa in uu isbedelo kor iyo hoos mid uu aadaba marka ay timaado in dawladda federaalka Ethiopia ay si rasmi ah doorasho u qabato doorashadaasi oo la aaminsan yahay inay wax badan ka bedeli doonto xaaladda waddanka uu ku jiro sidoo kale to doorashadaasi waxaa laga yaabaa in ay waj kale to waddanka Ethiopia u furto Ethiopia qabyaalad iyo waliba sidoo kale to eex iyo qabiil ayay si weyn dadka shacabka ay u barteen siyaasiyiinta iyo sidoo kale to qaar ka mid ah hay'adaha muhiimka ayaa la sheegaya inay arintaasi ku faaftay sababteeduna waxay tahay markii horeba federaalka Ethiopia oo gacan ku rimisaha oo ahaa mid dhinac u janjeeray oo ay xoogagii TPLF ama xisbigaasi oo Umar Zanawi xilligaasi hoggaaminayay ay dhammaan qodobada ka dhigeen iyo nidaamka federaalkaba mid aan wanaagsanayn oo xaal mastuura oo dhammaantii dhinaceeda u xeerinaya tusaale waxaa kugu filan qodobka 30 ee dastuurka waddanka Ethiopia oo sheegaya in ay dhinacyada waddanka Ethiopia dhinacii la arkaba waqtigu isagu u baahdo uu ka goosan doono haddana deegaano badan oo doonay inay goostaan oo deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay oo dagaalo sanado badan ay ONLF ay ku jireen ONLF ayaa waxaad moodaa sidii loogu diiday iyo culayskii dagaalkii lagu hayay inay waxaasi oo dhan yihiin waxba kama jiraan iyo qowda maqashee waxna u qabanin laakiin Tigray waxaad moodaa in ay la gadoontay midaas iyaga waana ta hadda iyaga haysata dastuurkii noocaas ahaa ee iyagu gacantooda ku qorteen ayaana lagu xukumayaa hadaba
waxay halkaasi siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha siyaasadda indhindhaya ku sheegayaan in ay tahay gacantaada isku gowrac waxa hadda TPLF haysta. Tan iyo kulanti dambe waa Bahda Bildan oo idinle nabadgelyo.